ayaan kaga hayaa doorashooyinkii Puntland xilbanaadii 6 iyo 6dan kii xilbanaan ee Puntland waa la ansixiyay madaxweyne Danina wuxuu ka taxallusay ugu dambeyn saddex cadaw oo Puntland ay markaas ku soo duulay ee rabay inay Puntland hoos geeyaan Ismaaciil Juudaan iyo Xasan Gargurti Ilaahay baa mahad guul baa leeyahay saddexdaas cadaw intaan u gudbinay Puntland ay lahayd muqaalka hortiga si shargareeya leeg la dhaca xogii ugu dambeeyay baan halkaan idin kugu hayaa iyo doorashada oo aan waqtigeeda dhaafay 8da January dhacaysa hoolka doorashada guul iyo gabadhnimo soo dhawaada madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dari maanta guul taariikhi ah buu joogaa Soomaali waa uu badbaadiyay Puntland waa uu badbaadiyay maantayna wuxuu yiri ninkii xaniyay isku hayo hoolkaas ay noo ballana saddex cadaw baa laga takhallusay xaashaa kale Ilaahay horta cadaw reer Puntland dadkii reer Puntland ah bay ahaayeen oo waxay isugu jiraan waa isma isku sheegayo raba wiilal ay ayagu dhaleero u yihiin inay madaxweyne ka noqdaan Puntland oo marya waa weyn hadba soo gashanaya horta kuwaasi waa ku jiraan cadawga labaadna waa tiimkii Aranjan ee mataqaanaayo u shaqeyn jiray Xasan Gargurti cadawga saddexaadna waa xildhibaanadii uu isku haleynayo sidii tartiib cadde ee ninkii mataqaanaayo Xasan Godhomka u ahaa iyo Axmed Karaash iyo tiimkaas weeye iyagana dadka la qaatsiyay cadawga koowaad aan ku socday waa ismada iyo ina diyaano iyo tiimkii mataqaanayay wiil baadheer u ahay baan rabay inaan madaxweyne ka dhigo Puntland halkaan ay ka dhacday ismada Puntland ma ogola ma jiidayo iyaga waa loo daad raacsan buud digaan digaha dhaabankaasaa laga garaacay oo kala mariya waa weyn bay iska horeen horta cadawgaas waa laga adkaaday cadawga labaadna waa Aranjan maxay sameynayaan Aranjan maanta waxay dhaheen doorasho qof iyo cod ma rabno oo dareenkii dadweynaha hor istaageen waxay dhaheen lix iyo lixdankii waan rabnaa haye ku soo freestyle yar iyaguna meel ay ka hadlaan ma yaqaanaan siyaasiyiintii caada qaatayaasha ahaa ee mataqaana musharaxiinta isku sheegay ee lahaa waxaan rabnaa inaan la tartanno siyaasiyiintaas waxaa ka mid ah rag kuraasta loo boobay oo uu sayare ka mid yahay abaalaawa sayare rag uu ka mid yahay waxaa ku jiray dhabarici gaas ahaa ee madaxweynihii ugu xumaa ee taariikhda Puntland soo mara alla labadu waa labo adeerraday ah labadaasina wax ka taariikh xun ninkan sayaraaba la qaataaba asagu dee xildhibaan xun bay iska ahaa laakiin mataqaanay gaas ciidamadii Puntland mushaarkoodii bay weli bay kugu leeyihiin dayn baa kugu maqan wadooyinkii baa dhacday lacagtii wadadii boosaasay iyo garow iyo gaalkacyo isku xilisay dakadii boosaasay meel kuma sheegtay waxaa tiri Puntland waa naar xil dambe uma doonayaadeer oo maxaa naarta kugu soo xishay iyaguna waajid iyo jihaadid meel loo raaco ma yaqaanaan shacabka Puntland oo dhanna maanta waxay ku faraxsan yihiin xildhibaanada 6 iyo 6dankii la soo xulay iyo guusha madaxweynaha Dani iyagana waxaan leenahay waraadii Riyalo iskeena oo xaliyo dheer ma doonaane gaasow adigoo waxaad dhacday inay cabay baad dhacday oo madaxweyne ku xigeen ku ahe oo kaa daba yuusaye inuu adeero doorashada weligeeda madaxweynayaasha Puntland 6 iyo 6danku waa tuug 6 iyo 6dan tuug awalba waa soo xulatay Danina waa soo xushay 6dan iyo 6dan tuugeed u digi damlahaydeen ku soo gala doorashada ilaa dareenka dadweynaha waa diideen ayaga taasaan ka leeyahay koowaad tim cad iyo tiimkooda iyo Axmed Karaash iyo ragaasna ceeb xun baa ku dhacday Axmed Karaash waa ninkii sanadka kororsaday ee yiri halkaan aan sii joogayna markii mataqaanay dariinta ka daba tagay oo wuxuu isku haleeyay furfuray oo xargihiisa furfuray oo 17 hore ay yiri wuxuu soo istaagay ilaa gacanta waxa uu uga jiraan anagu waa 49 barabna ayaa ka yeelaya haddii mataqaan ciyaadu halkaas timaado naftu kalcama haday timaado ciid baa aqbalaysa waa maya Axmed Karaash oo sanadkii aad kororsatay baad ku sii joogaysaa joog oo kulib biyo ku cabaan kulay hadigana guul baynu gaarnay ugu dambeyn cadawgii Puntland ku soo duulay waa laga qabtay hadday isma isku sheegay ahaan lahaayeen hadday siyaasiin calooshadu shaqaysayaalaha oo cadaw ku ah Puntland iyo jiritaankeeda oo federaalka iyo damul jadiid iyo Xasan Sheydaan iyo Ismaaciil Juudaan u shaqeynaya iyo Muuse Horan iyagana waa laga adkaaday shacabka Puntland 8 January baa inoo ballan ilaa inagu waxaan rabnaa inaan qof iyo cod wax ku doorano dareenkeena waa la diiday Soomaa wixii isboobaya iyo wixii la dhacayo ayagii u talaadaan anagu shacabka afkiisa markaan ku hadlayo aanahay ilaa anaga dareenka dadweynaha nama dhexyeele madaxweynaha Danina waa in hadii la soo weeraro jiritaanka Puntland shacabku meel walba ay joogaan uu qorigiisa qaato oo la iska dhacsho intaan ka badan looma dulqaadan karo Ilaahay baa maleh Dani waa u tanaasay oo wax walba uu qabtay oo wax walba uu sameeyay ilaa iyo intaan hadee haba farba mayrisla ma marka maxaa sameynaa ma Dani ma inaad diyaar intu soo qabto mudhaha ku soo fariisa waan kaga kacayaa ma ina farow intu soo qabto ku soo fariisa waan kaga kacayaa kursiga waa maya
waa maya waa in madda Puntland la badbaadiyo waa in madaxweynaha la taageero waa in hadii ay murra ka qaraartahay la libsiyo weey oo ma taqaan Puntland way ku soo caana maasho go'an adeyge waa in la marsiyo oo la jirsiyo doorasho qof iyo codada madaxweynaha dali hadii ay sarismadii ay si ka fujin wallahi uu yirgelin laha balse ma ay sandhicin maanta lix iyo lixdankii loo digay dab laha bal macaan iyo qaraar waxay leedahay hada dhamiya madaxweynaha dalal guul baa ku jeeyay shooyinka Puntland ayaa ka xamaasad iyo xiiso badan ku way hore iyadoo faragelin shisheeye iyo mid sokeeyaba ay ku jirto iyadoo madaxweynaha dani uu sameeyay tanaasul walba oo aysan dagaal uga dhicin Puntland ama aysan xabad uga dhacdeen magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland madaxweynaha dani waxa uu ka tanaasulay masiir dadweyne iyo rabitaanka shacabka lixdan iyo lix cod ayuuna soo aaday iyadoo markaasi dhowr iyo toddobaatan degmo oo ku yaala Puntland ay ka dhacday doorasho qof iyo cod si loo gaaro doorashada madaxweynahayna uu burburiyay malaayiin doolarka Mareykanka ah oo ku kacday doorashadii qof iyo codka iyadoon cidina magdhow siin dowladda Puntland ayuu ka tanaasulay madaxweynuhu wuxuu soo aaday lixdan iyo lixdii tuug ee markaasi qof walba oo islahaa ama mucaaradka ama aaran shaydaan ama sidoo oo kale izimada uu hoggaaminayo boqor burhaan iyo sidoo oo kale wiilka wadeerka u yahay ee uu doonayo inuu madaxweynaha uga dhigo Puntland ee ina diyaano ay soo ku taamayeen in la qabto dani waa uu aaday sidoo kalena maanta dani gar ayuu ka taagan yahay hadii ay xabad bilaabaan madaxweynaha dani waxa uu garab ka helayaa shacabka weynaha Puntland iyadoo markaasina aan dagaal laga fursan doonin sida ay markan xaaladu u muuqato maadaama kooxii nabadiidka ahaa ee jihadiidka ahaa ee la soo adeegsaday ee Puntland burburinteeda iyo in dagaal ay ka qarxaan iyo ballankii Xamse iyo Xasan ee ahaa in Puntland 24 bil ku burburayso ay fulinayaan kuwaas oo si walba loogu tanaasulay wax walba loo sameeyay wax walba loo baalkeeyay balse aan iyagu tood ay u cadahay iyagu oo kaliya doonaya in madaxweynaha dani ay dagaal geliyaan oo uu dhig faraha la galo sidoo kalena markaasi uu tuutaha dagaalka gashado madaxweynaha dani ayaa lagu wadaa in doorashada uu qabto 8 Janaayo iyadoo musharaxiin fara badan oo reer Puntland ah oo dalkooda iyo deegaankoodaba jecel ay sugayaan inay ka qayb galaan doorashadaasi sidoo kalena markaasi ay ku taamayaan balse kooxaha jidka jihadiidka ayaa ka soo horjeestay iyadoo aan loo joojin doonin madaxweynaha Puntland Saciid dani oo marar fara badan tanaasulay shacabkiisuna ay u ogyihiin xataa inta ay diideen in xilalka markaasi laga bedelo ama markaasi u tanaasulay oo waliba jagooyin uu isticmaalay markaan madaxweynaha dani waxaa looga baahan yahay ku dhac iyo geesinimo inuu cagta mariyo sidoo kalena uu soo qabto dhammaan ismaysku sheegyada iyo sidoo oo kale markaasi siyaasiyiinta caado qaatayaasha ah ee qurmay ee calooshada shaqeystayaasha kuwaasoo u shaqeynaya Xasan Garguurte, Ismaaciil Juudaan iyo Muuse Bihi.